شركه عانها لسه يا مناسبه عشره فوق وطيس لمرك عسنا كما مستي ciyaarta iyo xululka gobolada Hawd, Baransool iyo Salal nasbadan asharafta lagu magacdaray liis uu wada leeyahay oo qayb ka ah dhirigelinta ay la barbartaagan tahay shirkadda caanaha ee liis dhalinyarada Soomaaliland iyo sidoo kale xululka gobolada dalka nasbadan asharafta ayaa waxa ka qabsantay hotel Mangay magaalada Hargeysa nasbadan asharafta waxa ka soo qayb galay masuuliyiinka kala socday xisbiyada mucaaradka ee dalka xildhibaano iyo marti sharaf kale ugu horreyntii munaasabaddaasi waxaa ka hadlay maxamed cabdi qowdhan oo ah madaxa iibka iyo suuqgeynta ee shirkadaha SPI iyo LIS waxaana uu sheegay inay shirkad ahaan digri gelinayaan dhalinyarada Soomaaliland shirkadda caanaha ee LIS Dairies waxay mar walba diyaar u tahay dhiirigelinta dhalinyarada reer Soomaaliland waxaanu aada u jeclaysanay in 14 gobol ee reer Soomaaliland ciyaaraya kubadda cagta 8 gobol ee orodka iyo basketka ciyaaraya inaannu sameyno casho sharaf haddii la yiraahdo annaka oo isdhex gelinayna 4 jiho qoladii bari ka timi iyo qoladii galbeed ka timi iyo qoladii koonfur ka timi iyo qoladii waqooyi ka timid baan oo isdhex gelinayna caawa waxa ay noo martay Baran iyo Salal oo ah labada cirif ee ugu sareeya ugu shisheeya Soomaaliland waxa kale oo iyaguna ina la jooga gobolka Sool iyo gobolka Hawd oo ah iyaguna wacdi dhamaan dhalinyarada ka qayb qaadanaysa koobka gobolada Soomaaliland iyo maamulkooda iyo madaxdoodaba waxaan rajaynaynaa inaan halkan ku marti qaadno sida ciwaanka iyagu dhigayaana waa liis la wada leeyahay sida idin muuqata maamka raisul maamki Soomaaliland baa halkan noogu sawiran oo dhamaan kubadii ka muuqdaan waxayna tusinaysaa in liis meel walba ay taalo guri walba taalo gobol walba taalo degmo walbana taalo sababtaas baan aanu sameynay in dhamaan gobolada oo dhan aanu casho sharaf u sameyno geesta kale waxa ayagu halkaas hadalka iska daba qaatay saraakiilka socday xisbiga mucaaradka ee wadani iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiintii lagu soo martay qaaday iyo xubno ka socday xukuumadda waxaan ku hambalyeynayaa wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha iyo xukuumadaba in ay aqbashay dhalinyaradii cadayd oo ay qabatay tartanka ciyaaraha gobolada Soomaaliland maaha markii koowaad ee kambeniga iyo tiimkiisa la shaqeynayaa bay hawshan oo kale qabtaan waxaan leeyahay insha Allah kuwa kalena waa u qaban doontaan waana ku hambalyeynayaa wasiirka iyo tiimkiisa laakiin lacag badan oo xayeysiiska ka qaadanaysaan oo dadka ka qaadanaysaan baa jirtee war billaah caleg doorka dambe hari nooga sameeyay meesha iyo meesha arruurteenu bawaasiirta ka qaadaysa kulaylka ee labada duhurnimo la oranayo ku fadhiiso ee sibirka billaah caleg cashuurtaas yaan la waayay kambaniga LIS ilaahay barakeeyo ha noqoto mid Soomaaliland iyo cid kastaba anfacda wax kasta oo dadka ay ku celinayaan ilaahay ha ku barakeeyo maalkooda iyo adduunkooda aad iyo aad baa islaam sidoo kale waxa ayagu halkaasii ka hadlay gudoomiyasha gobolada Sool, Hawd, Baran iyo Salal waxaan leeyahay halku dhig aad u cajiib ah halkan ku qoran LIS la wada leeyahay waan qaadaynaa waan naga ballano gobolada waan geynaynaa LIS la wada leeyahay xafiisadeedana waan ku dhajinaynaa sida bulshada soo booqata oo aragto kelmadda runtii annaga intaa marka laga tagay Salal ahaan halkan caawa waxaa nala fadhida kooxdii naga badisay ee Baran kooxda waan hambalyeynaynaa waxaanu leenahay guusha maalinba qofay raacda waad ku mahadsantihiin inaad naga badisaan jamaahiirta ka soo jeeda gobolka Hawd runtii iyo taageerayaasha faraha badan ee tarbuunka ruuxa waxaan leeyahay sanadka waxaynu diyaar garoobaynaa inaynu geyno gobolka xaruntiisa baligubadle waxaan halkan uga hambalyeynayaa ku soo dhoweynayaa gobollada afarta ee halkan jooga waxaan leeyahay waxaan idiin ballan qaaday la reeradoodanahay afarta gobol iyo kuwa maqanbe buuwoodna ku jiro inaannu taageeradayada inila garab taagannahay iyo sacabka gobolka Hawd ee aad arkaysaan miisaanku leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin farxad bay noo tahay inayna casunto shirkadda LIS baa la wada leeyahay sawir ahaan waxa nagaga filan hoolka aanu joogno oo caad caanaha la cabayo oo caad
waxaan ka sawiran karnaa in ay shirkadda lis la wadaleeyahayna ay sida u cadahay ugu dambeyn xildhibaan Indho oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurti Soomaaliland ayaa si gaar ah ugu mahadceliyay shirkadaha SBI iyo lis aw waxaan leeyahay shirkadda lis intii aad garanayseen way dhaaftay waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad أحمد عثمان قال له فارح وأنا صاحب كي قارة مرفقاتكم سميي وحن كم مرقاتك عيا لا سقرين وكو عبي عانها لس تلحن وكو عبي سيلعن وكو عبي وان سعب بضني وحن آدي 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 أبو ورتم بعضنا قيا أحمد قال له أحمد عثمان قال له أربا لنا يا هل عثمان قال له حفل دو قروح دو بدن خوشفرين خوشفرين عيارتويقي وقبلها كتبي عبد الوهاب محمد جامعر كتب تلفيشة كسان هرقيس